waxaanu go'aaminnay odayaashii reerka Cabdiwaaq waxay go'aamiyeen anna aan waafaqay inaan ka ogolaano applicationkii dadkii ka soo qortay Balambala, Garissa iyo Faafi. Waxay Council of Elders-ka Cabdiwaaq go'aamiyeen inaan keenay anna aan waafaqay Balambala inaan loo diro uu ka istaago na yiraahdo Ciise Yarow. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkaan ku sugannahay waa magaalada Garissa. Maantana halkan waxaa marti noogu ah ama nala jooga mid ka mid ah wasiirada dowlad deegaankani Garissa, Ciise Yarow Kaahin. Ciise, ku soo dhawaaw barnaamijka. Mahadsanid, waan soo dhawaaw. Mudane Ciise Yarow ahna wasiirka haatan xilka haya jidadka gaadiidka iyo sidoo kale dhismaha guud waxaa dhowaan lagu dhawaaqay in uu u tartamo ama loo soo xushay qoyska isagu ka dhashay ama ugaaska beesha uu isagu ka dhashay in uu u tartamo xilka xildhibaanka ee degmada Balambala. Wasiir Ciise, ugu horreyn inta aanan u gudbin in lagu soo magacaabay ama lagu soo xushay inaad u tartanto kursiga xildhibaanka ee degmada Balambala, haddii wax yar oo waa kuma Ciise Yarow ama aada isbarto dadweynaha ku daawanayo? Mahadsanid Shire, waad mahadsan tahay. Magacii waxaa la yiraahdaa Ciise Yarow Kaahin. Waxaan nahay sidau sheegay wasiirka jidadka iyo dhismada guud ee Garissa County. Haddii wax yar aan ka hadlo Ciise Waake, Ciise nin reer Garissa County baan nahay, khusuusatan kasoo joodo deegaanka Balambala. Wuxuu marka hore ahaa akhriskayga primariga hoos iskuulka hoose Balambala boarding primary school high schoolka oo loo yaqaano national schoolka waqtiga iyada nin noodistan waqtigii sanadka ambagu ay KCPE-da u horreeyay baan ahaa, waddankana boqolka u horreeyaan ka galay. Waxaana aaday iskuulka la yiraahdo Moi High School Kabarak oo national school iskuul laa sare Kenya. Meeshaas waan kasoo takhasusay. Ka dambe waxaan qaatay degree oo la yiraahdo horumarka dhulka sidii community development oo kale dadweynaha horumarintooda. Ka dambena waxaan qaatay masterska oo la yiraahdo public policy and administration, madaxnimada iyo talanimada guud iyo maamulka dowladnimada ayaan masters ku qaatay. Marka haddii aad i weydiisay Ciise Waake, meelo badan waan kasoo shaqeeyey, hay-ado badan sida hay-adda samafalka iyo hay-adda Red Cross ay yiraahdaan First Community Bank waan kasoo shaqeeyey. Dowladda county-ga naftay mar baan sub county administrator ama DC ama maamulo goboleed aan ka ahaa, haddana waxaan ka ahay wasiir iyo waxyaalo kaloo badan oon kasoo shaqeeyayba. Waa tahay mudane Ciise, aada ayaa lagugu ammaanaa waxqabadkaagii xilligan aad noqotay wasiirka dowladda ismaamulka Garissa. Mudane Cali Bunow, dadka lagu ammaano in ay shaqadooda kasoo baxeen ayaad ka mid tahay. Haddii taa aan ka gudubno, waxaa dhowaan lagu soo xushay qoyska aad ka dhalatay iyo suldaanka beesha adigu aad ka dhalatay in aad tahay qofka ay la jeclaadeen in uu u soo istaago ama u tartamo kursiga degmada Balambala ee isla deegaankani Garissa. Kursigaasi musharaxiin badan ayaa arjigooda geystay geedka looga arrimiyo qoyska, ugu dambeyn adiga ayaa lagu soo magacaabay. Arrintaasi sideed u aragtaa? Maxaadse ka dhihi kartaa? Mahadsanid Shire, arrintaas waxay dhacday maalintii daraad Isniinta ahayd bay dhacday, oo boqorka deeqow macalin Sambul oo beesha ogaadeena Cawdaaqa todobada raaya Cawdaaqa boqorkoodii oo degan deegaankan Garissa County. Dad badan baan ku geysanay application, aan ku geysanay ilaa shan musharax oo il ku jiro ninka hadda xildhibaanka ee 2017 sidaas oo kale geedka looga soo saaray. Hadda uu wakiilsheynayo oo weli muddo ay u dhiman tahay ilaa todoba bilood. Geedkaas ayay naga soo xusheen. Haddii ay gidgidiyeen, waxay soo saareen go'aan inaan aniga noqdo qofkii community asaga Balambala degan community-ga Cabdiwaaq, qofkii ay usoo xusheen inuu shantan soo socoto. Egay muddadiisa dhammaatay, ninka hadda ku jira, ninka ay u arkeen inuu meesha iyada uu wadi karo ay u arkeen ayaan nahay. Arrintaana waan ku faraxsanahay.
maxay leey waa arin aad loo gudgudiyay oo tusaysa qoladii iyo umadii aad madaxda ka ahayd inay ku aaminsan yihiin madaxnimadaadi ama aqoonsigaada ay fiiriyeen ama waxqabadkaada ay fiiriyeen ama diintaada ay fiiriyeen waxyaalo badan ayay fiirinayaan ayay u arkeen ama qolo markii wax loo dadka loo kala siinay qolo ahaan cid aan ka imaaday oo laga yaabo inta ka hor inaan loo soo qaadin kursi noocaas oo kale ileen markuu cabdiwaaqi oo rayda ogaadeenka cabdiwaaqi ay yihiin toddoba ray bay u soo kala baxeen marka shanta sanaba waa la fiiriyaa dadka kasoo applicationka keento qolada la fiiriyaa waxqabadkooda la fiiriyaa akhriskooda la fiiriyaa rekoorkooda la fiiriyaa maamul ahaantooda la fiiriyaa degnaashadooda la fiiriya waxyaalo badan baa la fiiriyaa marka kamalihii waan ka wada fiicannahay nimanka meeshaa soo ablay garaysteen niman walaalaha iyagana qiimo badan bay ahayeen laakiin boqorka iyo duqeydiisa kansolka iyo kuwii deegaankii balanbala haddii ay tashadeen way soo wareysteen ay kusoo wareegeenba go-aankii waxay ku gaareen inaan aniga noqdo qofkii ay soo xusheen arrintan waan uga mahadcelinaa aad baan ugu faraxsanahay waa tahay mudane ciise sida aad wada ogsoonnahay ama adiga baad og tahay guud ahaan ama degmada balanbala baahiyo badan baa jiro dhibaato badan baa jirto adigu ciise ahaan maxaad isleedahay ayaad ka bedeli kartaa ama aad kusoo kordhin kartaa hadduu ilaahay kuu sahlo ood ku guuleysato kursigaas baahida horta meesha taallo waa baahi aada u weyn lama dhihi kara saaka tanna baahideeda weyn way taallaa tanna way dhammaystiran tahay baahida guud ee taalle hadda u waaweyn wax in laga qabto u baahan kow waxaa weeye arrimahan abaarahe oo sanad walba ama shanta sano ama afarta sano mar dhacaan oo aadna dadka qarashay dhib badan ugu keenaan oo biyihii hadda roobka dhaco kale aan kayd lahayn oo mar walba gaari dadka lagu dhaamiyo arrimaha iyaka waxaan rabaa tilaabada hore inaan ka qaado midda labayd culunta dadkeenna waad aragtay iskuullihii beri hore markay macalimiintii kenyada hoose u badnaayeen dadka imaadeen ay guddoomeen iskuullihii hoos bay u dhaceen tacliintii ama ilmaha shahaadooyinkooda igaad fiirisa hoos bay u dhaceen arrintaa waxaan rabaa inaan tilaabo weyn iyadana ka qaado nabadgelyada dhinaca hadda balanbala iyo banaani iyo iska hayaan garbatula oo dhinaca siyelo iyo kina waxaa ka jirtaa nabadgelyo xumo zaa-id baa ka jirta haddii nabadgelyo la-aanteedna wax la qaban kara ma jiro arrintaana waxaan rabaa inaan qulooyinkaas ku keeno oon arrintaa nabadgelyo waartay dhulka asaga laga gaaro marka haddii aad idhaahdo maxaa qabasho u baahan qabashada waa saddex waa dantii dalka tan diinta iyo tan dadka marka saddexdabina wax ka bedelo ayaan rabaa haddii ilaahay uu guuleeyo aqoontaada waxqabadkaada xilligii aad wasiirka ahayd iyo intii kasoo horreysay aad bulshada usoo shaqaysay waxaa lagugu tilmaamaa inaad tahay mas-uuliyiinta ugu dhaqanka wanaagsan haddaba doorasho markii la gaaro codbixin ayaa dhici doonto ka degma ahaan balanbala maxaad ka filanaysaa maxaadse isleedahay ciise yarow ayay iyagu arkaan runtii waxaan ka filanayaa rajo weyn baan ka qabaa tolkaygii oo xagga degan inay aada isoo dhaweynayaan waan filayaa haddaba intaan go-aankan la soo gaarin duqeyda iyo boqorka iskamay gaarin eegay afti sameeyeen ka dambe ayay go-aankaa ku gaarin ayagoo division iyo rayrayba fiirinayan meeshad ay degan marka aad baan uga filayaa maadaama ay igaranayaan waxyaalaha aadka ay igu garanayaan waxaa ka mid waqtiyihii abaarta oon hay-addan samafalkii reer cross aan u shaqaynayay dhulkaa hadda constituency ina looga dhigay inta magaalo ahayd 11 kama badnayn waqtiga ayada hadda muddaas 10 sano laga jooga weeyo meelihii aan dadka aan u aasaasay ee ilaahay ani sabab iga dhigay ilaahay baa keenay ilaa 43 tuulo oo maanta kudi santuuqi kuuraha la dhigaayo iskuullo ka jiraan isbitaallo ka jiraan oo hadda hadii aan magacooda barkood sheega sida hadda lago nuuno faryar ilaa dalooliyaal u dambaysa xagarjareer iyo mid ay dhahaan ceelqareer oo daanyar dhinaca ka ilaa 40 intaasoo santay dhan yihiin arrimaha aada ay igu xasuustaan ee mar walba ay soo xasuusiyaan arrimahaasa kuwad marka kuwa iyaka inaan meesha kasii badiyo ilan dadkan xoolo dhaqatade deegaan bay wax ku qaadan karaan deegaanka waxyaalo badan buu keenaa dhaqaaluu keenaa xisaabtan buu keenaa ilan dadka hadduu iska gurguuro dowladda aada uma aqoonsano marka beriga iyada fikrad aan qabay waxaa ay dadkana day degaan ilmahoodana way akhrisanayaan dowladdana way aqoonsanaysa nin walba meeshiisi baa wax looga dhisaayo dhaqaalihii dowladda kusoo gaaraya kuurahoodaa badanaya marka sensas oo kale tirakoobka la xisaabay meel loogu tagaa la helayo lagu soo tirakoobo sifa dhaqaalo badan uu countiga ku helo marka arrimihii ayaka abaan meesha kasii waday ayakana waxaan filayaa haddii arrintan ayada hadda way maqleen aada bayn igu hambalyeen egay daraad maqleen inay meesha ani isoo xulatay meesha ayade aada bay ugu farxeen hambalyo badan bay ilaa xalay ilaa maanta ay isoo hambalyeynayeen marka waxaan filayaa inay aada isoo dhaweyn ayna idooran doonaan baan aad ugu rajo weyn mudanayaal badan sidaan hore usoo sheegnayba ayaa arjiga geystay qaar baa laga yaabaa inay ku qanacsan yihiin go-aanka ka soo baxay geedka qaar baa laga yaabaa in ay ka biyo diidaan ciise yarow maadaama
odayaashi iyo suldaankii bay adiga ku soo calay masaarteen ama ku soo xusheen adoo fursadani ka faa'iideysanayo kuwa adigu kursigaasi ku doonay inay kuula tartamaan maxaad ugu baaqaysaa oo runtii nimanka walaalayaalkaye waxaan ugu baaqayaa inay go'aankii geedka ka soo baxay inay xushmeeyaan ay qaataan ayagay sharaf u tahay anigoo walaalkooda inay garab ii noqdaan oy maanta ii tanaasulaan sharaf dambe iyo abaal dambe oo ayaa ku yaallay u noqonaysaa sidai inta ka horba aniga aan dad ayag hadda ka mid ee oo hadda inta ka hor kuura soo galay aan ugu tanaasulay ama ma ahee 2017 2017-kii dad badan baa taagnay sidan oo kale loo tashaday oo go'aan geedka uga soo baxay ku digaanagan waxay rajo qaba oo dilna waan tanaasulnay marka sidii oo kale ayagana waxaan ka baryayaa aan ma aan u codsanayaa inay go'aankii qaataan ma haddaana ayaga ay leeyihiin oon u lahayn waan idinkaga habboonahay aan u lahayn oon u leeyahay inay ciddii iyo qabiilkii iyo ummaddii tartan iyo qubqac iyako ooga baqaayo ama ooga tanaasulaya inay dhibaana walaalkoodna oo lasoo xulayna ay asagana dhibin oo berri uu dhihin hebel iyo hebelba wax kula qabsado diiday wax inuu kuu daayay oo adigana sayd maanta ugu dayn beri dambe ay imaanin marka midnimada qoyska iyo wanaagga iyo diiniyanba intii la shuuray inuu go'aan soo baxo go'aanka asagaana la qaato ilaahin la aamino ayuuana la faray oo diinteena ilaahay u nafaray marka inay go'aanka qaataan bismillaahi raxmaan raxiim ay dhahaan midnimada cidda ay ka shaqeeyaan oo tafaaruq iyo dhib kale ay ummadda meesha deganayd ay u sii geysanin marka intaasaan ayaga ka codsanayaa waan u mahad celinayaa in alla ninkii go'aanka qaato kii kale walaalka ee oo tartamana asagana haddii waqtiga markii la gaaro waan arki doonaa maanta waxa aad sameysay magaalada tani Garissa isu soo bax lagu taageerayo haddaba maxay tahay tallaabadaada xigto aad qaadi doonto maadaama haatan aad tahay qofkii ay qoyska uu ka dhashay usoo xusheen ama beesha uu ka dhashay usoo xusheen kursigaasi degmada Balanbala tallaabadii maanta aan qaadnay waxay ahayd mahadcelin aan geedkii iyo tolkii iyo intii kale nagu faraxday iyo intii Balanbala degnayd baan u mahadcelinaynay maadaama go'aanka daraad u ah anigana Nairobi aan jiray waqtiga uu dhacay saag subaxdii baan imaaday aad baa ii soo dhaweeyey dadkii reer Balanbalaga ahaa ee magaaladan hadda Garissa joogeen iyo kuwa tuulooyinkan hadda noogu soo xugaan ilaan Balanbalaadu Garissa magaalada bartankeeda ay ka bilaabanay sida Moodhika iyo Cadeyley oo kale oo ilaa 4 kilometer magaalada u jirta marka aad bay uga imaadeen oo igu hambalyeen wayna ii soo dhaweeyeen marka tallaabada iigu xugta waxaa weeye eegay inaan booqashadii rasmiga ahayd aan bilaabo ee constituency-ga asaga Balanbala aan ku soo wareego waqtigii Ilaahay ii idmo hadduu Ilaahay nin gaarsiiyo caafimaadkeeda iyo cimrigeeda uu nasiino ku soo wareego oo arrintan ayada aan gaarsiino go'aanka soo baxay mideeda kale aan ka codsado inay i doortaan anigoo aan filayo wax badan inaan ka bedelayo arrimahooda ugu dambeyn wasiir Ciise Yarow muxuu yahay baaqaaga adigoo ka faa'iideysanaya fursadani waxaan baaqa u dirayaa dadka reer Garissa County oo idilba ilaa 7 constituency deegaan ay uu ka kooban yahay iyo khusuusatan dadka Balanbala waxaan leeyahay inay nabadgelyada muujiyaan midnimada muujiyaan waqtigan ayada waa waqti aad u dambi badan aad u fidna badan inay la is ilaaliyo qofka qof ummadda aan lagu xadgudbin ummadda qabiil qabiil iyo fidma iyo dagaal aan lagu beerin waqtigan ayada aad baa la isku gafaa fidmada badataa iscayd isjaifaysa dadka iska soo horjooda ay tartamay ayaa badataa marka waxaan ka codsanayaa dadka madaxda iyo shicibkaba inay isku tanaasulaan oo dadka aan la isku kicinin oo la isku samro oo Ilaahay la baryo oo midnimada iyo nabadgelyada lagu dadaalo ayaan aad ugu codsanayaa aad baa u mahadsantahay wasiir Ciise waxaana ku rajaynayaa nasiib wanaagsan waa mahadsantahay jazakallahu khayr jazakallahu khayr